odayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Himilo oo todoba walbaha ay kala aad ka daawataan PUNTLAND TV idinkana imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda PUNTLAND. Todobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa Khaatumo. Khaatumo waxaa 2012kii loogaga dhawaaqay degmada taariikhiga ee tale ee hoos timaada degmooyinka gobolka Sool ka tirsan, waxaana ku dhawaaqay siyaasiyiin waxgarad simo iyo ugaasha ku atirsata deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba xaggee ayay Khaatumo ku dambaysay? Maxay ahayd ujeedooyinka loo aasaasay? Maxayse ahayd ahamiyadda ugu weyn ee laga lahaa? Haatanse xaggee ayay maraysaa hawlihii Khaatumo? waxaanu barnaamijkan ku wareysan doonaa inoogana iftiimi doono su-aalahaasi dhammaantood cabdulla maxamed xayibe caga dhula oo aanu barnaamijkan ku marta qaaday. Madaxweyne, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka Himilo. bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wadeer waa dhowahay waadna mahadsantahay. aad ayaa aad u mahadsan tahay sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijkan, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. wel madaxweyne, in badan oo dadka ka mid ah tv-yada iyo baraha bulshada sugun ayaa laga yaqaanaa cagalule, balse bal haddii aad si hoose isu barto dadka waa kuma cagalule taarikhnololeedkaaga oo kooban, hadda hal daqan ugu soo qaban. bismillaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka ugu horreysa waxaan mahad ballaaran u celinayaa u soo jeedinayaa dhammaanba dadka ka howlgala TV-ga PUNTLAND TV iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya maxaan ku dhahdaa saxaafadda gobolka deegaankan PUNTLAND oo runtii ku howlan midnimada Soomaaliya iyo midnimada gobollada ay ka kooban tahay maamulka PUNTLAND iyo sidii maxaan ku dhahaa ummadda bulshada deegaanadan ku nool loo horumarin lahaa. haddaan intaa ka gudbo, anigu waxaan ahay cabdilla caga lule cabdilla maxamed cali haybe. rumahaantii yaraantii waxaan ku hana qaaday oo ku koray magaalada caasimadda oo ah federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. inihii ka dambaysana rumahaantii magaaladaas xamar waxaan ku dhammaystay ilaa dugsiga sare. waqtigii burburkii intii ka dambaysayna waxaan ku sugnaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska, halkaasoo aan waxbarashooyin koobkooban iyo ganacsi aan ka bilaabay. runtii muddo dheerna arrimahaygu waxay u badnaayeen arrimaha ganacsiga. labadii kun iyo koob iyo tobankii intii ka dambaysay waxaan ku howlanaa oo aan ka shaqaynayo marba aan heer meel uun kaga jiray sidii xal loogu heli lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. waxaan ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee usoo ambabaxday gudaha dalka, G15 koox la odhanayay oo abaabushay shirkii talaax oo runtii ku guuleysatay. inkasta oo aan isleeyahay waxqabadkoodii waa la dayacay, inkastoo aan isleeyahay oo wixii markaa aanu bulshada maxaan ku habkii aanu u abaabulay habaan ahayn, waa markiiba maxaan ku dhahdaa siyaasiyiin dadka uun ka dhashay horjoogayaashii markaa arrimaha siyaasadda ahaana. inkasta oo dariiq khaldan ay qaaday, haddana waxaan ka mid ahaa raggii abaabulka ka qayb qaatay si wanaagsan aanu ugu guulaysanay. markaanu ardaa geedka birdaha hoostiisa isugu keennay, dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday isima tahay, hadday madax dhaqameed kale tahay, cuqaal tahay, waxgarad tahay, siyaasi tahay, dhallinyaro tahay, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan intaa dibadeed waxaan ku noqday magaalada London markii shirkaasi gabagabowday. arrimo uun Khaatumo ku tacalluqa ayaan markaa London ku noqdayna guddoomiyaha jaaliyadda UK ayaan ka noqday magaaladaas London. waan abaabul badan Khaatumadii markaa jirtay aan runtii u galay. sanadkii 2014kiina waxaan candidate u noqday ama musharax xubinta madaxweyne ku-xigeennimada maamulkii PUNTLAND, maamulkii Khaatumo aan leeyahay, cafwan baryahan baa madax carabka ee PUNTLAND ku badnayde. si kastaba ha ahaatee, waxaan madaxweyne ku-xigeen ka noqday maamulkii Khaatumo oo cala khalif kale madaxweynaha ka noqday. ugu dambeynna markii hogaamiyahanagii ama madaxweynihii maamulka Khaatumo uu u bareeray siyaasadda guracan ee gooni-sutaagga gobollada waqooyi, waxaa la ii doortay in aan noqdo madaxweynaha hogaaminaya maamulka Khaatumo.
tan iyo inta laga gaarayo waqtiga maxaan ku dhahday dhismada meelgeli doono oo hadda muddo koobanaba ay ka hadhayn. Marka hadda waxaan sii ahay madaxweynaha jira ee maamulka Khaatumo oo aanan weli ka tanaasulin. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Khaatumo dowladda federaalka marka laga hadlayo marka maamul wixii noqonaya sida dastuurka kumeelgaarka ee dalku uu qabo laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul noqon karaya. Sidaan ogsoonahay ilaa iyo hadda Khaatumo wax aqoonsiya kaba aysan helin dowladda dhexe. Maxaa arrintaasi ay ku imaan weyday oo hortaagan oo caqabada? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay anigu dareenkayga sababta arrintaasi ay marna u dhiirigelin weyday waxay ahayd qaybsanaan ay ka dhex jirtay dadka kasoo jeeda gobollada Soor Sanaag iyo Cayn. Marka ugu horreysa waaba iga xusuusay waxaan mahad ballaaran iyo hambalyaba u soo jeedinaya golaha dhaqanka daytaha cuqaal iyo golaha sare ee dhaqanka haddii ay tahay ismadaba. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ee golayaasha golaha wasiirada ama golaha iyo golaha baarlamaankaba ee ka tirsan maamulkan Puntland. Waxaan kaloo mahadtaa la mid ah oo ballaaran u soo jeedinayaa xubnaha xildhibaanada dowladda federaalka ah ee kasoo jeeda gobollada Sool Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Khaatumo. Waxaan uga dan leeyahay waa markii ugu horreysay ee intaasi ay ku midowdo isku aragtina ay ka qaadato maxaan ku dhahay siyaasadda gobollada Sool Sanaag iyo Cayn, taas oo aan hore u jirin. Aan isleeyahay waxay sabab u ahayd in la helo xal gobolladaasi ay leeyihiin. Sababtaas baa sabab u ahayd in dowladda federaalka ah dhexe ay aqoonsan weydo gobolladaas Sool Sanaag iyo Cayn. Siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba kuwa maxaan ku dhahday u dhashay deegaanadaas baa waxay ahaayeen kuwa ku qaybsan siyaasadda. Maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, hadday Khaatumo tahay, hadday golaha ismada tahay, hadday golayaasha maamulka Puntland tahay, iyo hadday golaha maxaan ku dhahday xildhibaanada federaalka Soomaaliya u matala gobollada Sool Sanaag iyo Cayn, dhammaan waxay ku midaysan yihiin sidii xal loogu heli lahaa gobollada Sool Sanaag iyo Cayn iyo dadka ku dhaqaniba. Waa mahad ballaaran, taasi waa fursad horay noo seegtay, laakiin ilaahay xamdigii maanta waa maxaan ku dhahay arrin meel aad iyo aad u sarreysa maraysa. Waana filayaa tallaabo kasta oo loogu gudbo intaasi midaysan tahay in la heli doono xal ay ku waaraan gobollada Sool Sanaag iyo Cayn. Muxuu yahay xalka gobollada ka maqan intaas oo wejiyo kala duwan oo aada seegtay ay raadinayaan? Waxay raadinayaan wax qarsoon maaha. Dadka gobolladaas deggan runtii ama gacan ku haynta gobollada Sool hadeerto iyo qaybo ka mid a Sanaagba waxaa si joogjoog ah oo cagajugleyn ah ay gacanta ugu jiraan oo gacan militari ku qabsaday iyaga oo kaashanaya dad ka soo jeeda deegaanada runtii maamulka Soomaali diidka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi la magac baxay maxaan ku dhahday Soomaaliland la magac baxay jihadii SNM oo horaantiiba burburka dalka qaybihii ugu muhiimsanaa ka qaatay, haddeerna sidii ummadda Soomaaliyeed ay u faquuqi lahaayeen oo ay u kala googoyn lahaayeen ku hawlan, kuwaas baa deegaanada gacanta ku haya. Arrinta aanu maanta ka midoobayn inaanay dib gacanta ugu sii hayn qori caaradiina aanay ku haysanin gobolladaas waa taata aanu ka midoonay aanu ka midaysannahay inta aan soo sheegay. Marka dhinaca siyaasadda oo kale laga hadlayo, gobollada Sool Sanaag iyo Cayn dastuur ahaan waa gobollo Puntland. Siyaasiyiinta aada sheegtay gobolladan ka soo horjeedaana waxay ku jiraan wasafka siyaasadeed ee Puntland. Sidee baa markaa Khaatumo ahaan iyo Puntland ahaan isaga isugu waafaqaysa in xal looga raadiyo arrimahaas? Maxaa wejiga dalka? Adeer, arrintaasi arrin ma aha la garan waayo. Mabaadi ahaan annagu hadda waxaanu la qaadanay annaga oo Khaatumo ah oo ka soo jeedna gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ama maamulkii isku daygii maamul in loo sameeyo gobolladaas annagu kusoo jeedna, waxaanu maamulka Puntland kula midownay oo aan qarsoonayn oo aanu la qaadanay
sidii deegaanadaas maxaan ku raadaa looga xoreyn lahaa ama looga saari lahaa kooxda ku soo duushay. Runtii horena malaha hadkayga waa looga maqlay, dad iyo dalal nabada looma tirin waayo. Waxaanu ku midaysannahay haddii ay xubnaha ka soo jeedo gobollada sool sanaagyacayn iyo haddii ay maamulka sare ee maxaan ku raadaa Puntland ay tahayba, waxaanu ku midaysannahay in dadkaasi ay xorriyadoodii helaan iyaga oo markaa xor ah oo ka tashan kara aayahooda, in ay maxaan ku raa iyagu markaas ay haddii ay Puntland la midoobayaan oo haddee runtii ahba cidda keliya ahe maxaan ku raadaa hawsha mas-uuliyadda ugu weyn gacanta ku haysa. Waxaanu ku midaysannahay in talo laysugu yimaado, waxaana layska weydiiyo rabitaanka bulshada iyadoo lagu shaqaynayana waa haddii ay ku guulaysato arrintan ay horkaca ka tahay Puntland dib u soo celinta dadkaas maxaan ku raa xorriyadooda iyo rabitaankooda. Waa laga wada tashan doonaa haddii allah awoodda lahidno. Waanu ku qanacsannahay wax kasta oo maxaan ku raadaa ay kala noqoto ee Puntland ma mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland iyo maamulka Puntlandba wuxuu ahaan doonaa kuwa talada deegaanadaas. Halkaas marka aynu dadka usii cadayno, Khaatumo shaleeto waxay u taagneyd iyadoo maamul gooni ah mas-uuliyiintooduba ay ku hadli jireen ama meel walba ay la taagnaayeen. Annagoo maamul gooni ah ayaa waxaan raadinaynaa xorriyadda gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ka maqan. Taasi ma aysan dhicin. Waxaad uga jeedaa marka maanta siyaasad ahaan iyo xorayn ahaanba Puntland ayaa waxaan kula midaysannahay sidii gobolladaas lagu soo celin lahaa. Runtii halkaa haddii aan isku dayo bal inaan isku taago, marar badanna aanba arko dad badan oo arrintaasi ay xoogaa dadku sida ay tahay inkasta aanay u wada fahmin, marar badan baan dareemaa. Horta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo dhismihii maamulka Khaatumo sababaha keentay in lagu dhawaaqo. Dadkii ka soo jeeda gobollada Sool Sanaagyacayn waxay ahaayeen kuwo markii horeba la midoobay oo wax ku darsaday oo wax la yeeshay maamulka Puntland si fiican. Iyadoo deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland ayaa gobollada waqooyi gooni isu taaga sheegtaa. Waxay qabsadeen khaasatan xaruntii maxaan ku leh gobolka Sool oo ahayd magaalada ugu mudnayd gobolladaas ee Sool iyo Sanaagyacayn. Taasi haddii ay dhacday care iyo gadood ka timid maamulkii Puntland oo waqtigaa ku guul daraystay dib u soo celinta deegaanadaas, care ka dhalatay bay ka aasaasantay maxaan ku leh SSC iyo Khaatumoba si fiican. Khaatumadii jirtay aan ka midka ahaa aan boosishinada kala duwan ka soo qayb qaatay, ugu dambeynna haddeerta aan madaxweynaha ka noqday, wax laba aragtiyood baa jiray oo dadku ay ku qaybsanaayeen horaantiisi aan noo muuqanin. Aragtiyaasi waxay ahayd dadka majoritigiisu ama badidiisu waxay aaminsanaayeen aan ka mid ahay in xorayn iyo midayn gobollada Sool Sanaagyacayn ma jirin cuqdi fog oo dhaafsiisan waajibka ay qaadan weyday Puntland. Xoogaa waa jirtay farxaani iyo waxtirsi badani waa jiray, laakiin ma jirin mid hanaqaadaho colaadaho fog oo dadka majoritigiisa calooshooda ku jirtay. Waxaa loo tirinayay uun maamulkii markaa jiray, maamuladii markaa jiray baa waxaa loo tirinayay inay ku guul daraysteen dib soo celinta, laakiin ma aanan gaarin heer maxaan ku raaday. Laakiin waxaa jiray siyaasiyiin kooban oo iyaga aragtidoodu ay ahayd in la soomaalilaaneeyo deegaanada Sool Sanaagyacayn oo mabaadiida Soomaali diidku ay ku haystaan haddeerta gobolada deegaanadaas kula midaysnaa oo kula midoobay caddeeyeyna marar dambe caddaystay. Anagu marka hore horta fikirkaasaan ku qaybsanayn. Anugu marka waxaan ka mid ahaa dadkii ay hankooda iyo qalbigooda ku jirtay sidii gacan ku haynta nimanka waqooyiga ka yimi ay gacantooda looga saari lahaa oo looga xorayn lahaa deegaanadaas. Hadhowna dadku iyaga oo xor ah oo maxaan ku raadaa u tashan kara tashigooda in wax la weydiiyo. Horta fikirka marka horeba saas uu qaybsanaa, qolona waxay ujeedkoodu ahaa in la soomaalilaaneeyo dadka, qolona waxay ahayd xorayn iyo midayn. Anuu xorayn iyo midayn baan aaminsanaa. Haddeerna waxaan leeyahay oo aanan ku fogaanayn, haddii mabaadiida gooni isutaaga gobollada Sool Sanaagyacayn ay sii jiri doontana, waa mid maamulka Puntland
iyo mas-uuliyiinta Puntland ay qaybtooda ka qaadan doonaan iyo tashigooda. Haddii goboladaasi ay noqon doonaan kuwo ka tirsanaada Puntland, waa mid iyadana maxaan kuraa tashigeeda annaga aan wax gaar ah noo kirkirani aysan jirin oo maxaan kuraa sida koox annaga naga mid ahi ay Soomaaliland ugu kirkiran tahay in laga qayb qaato. Annagu dadkeen wax lagu weydiiyaanu qabnaa, in rabitaanka dadka lagu shaqeeyaanu qabnaa, waxaanu kaloo qabnaa oon aaminsanahay haddii goboladaasi maamul gaar loo sameynayana waa mid ay maxaan kuraa soo dhaweysay Puntland oo ay qaybteeda ka qaadatay bayn ahaan doontaa. Haddii ay kan mid ahaan doonaan goboladaasi Puntland, waa mid ina tashigeeda iyadoo hareeraha laga fadhiyo wax la iska warsan doono. Waad mahadsan tahay daawadayaasha. Ayaan rabaa inaan mar kale dib u xasuusiyo barnaamijku waa Himilo, waxaanu ku wareysan doonaa madaxweynaha Cago Lule oo ah madaxweynaha haatan jira ee Khaatumo. Waxaa kasii horreeyey, haddaan dib idin xasuusiyo, 2012 madaxweynihii ugu horreeyey, 3 madaxweyne ayaa lagu dhisay Khaatumo. Mar ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, marna waxaa hogaaminayay Alaa Naxariista Janaaxka Waraabiye Cabdi Cilmi Gaate Binde, marna waxaa hogaaminayay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash Binde iyo Axmed Karaash waxay ka mid noqdeen golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Cabdoole Maxamed Cali Gaas. Indhasheel isagu kama uusan soo muuqan saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Cali Khaliif Galeer iyo oo soo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna siyaasiyiinta ama aqoonyahanada ugu waaweyn ee goboladaasi ku abtirsada, iyo madaxweyne Cago Lule oo haatan garabkayga fadhiya. Xaggee ayuu ku dambeeyey Cali Khaliif? Runtii ma rabo inaan su-aasha wax badan baa su-aashaasi ugu soo noqnoqotay. Mara kan waxaan iska xijinayaa in su-aasha la weydiiyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe baa la weydiin doonaa meesha uu ku dambeeyey Cali Khaliif tahay. Aniga maaha ninka laga warsanaya. Waa tahay, laakiin dad baa ina daawanaya. Dabcan waa laga wada warhayaa, laakiinse adiga ayaa aad ahaydeen shaqsiga isugu dhow oo wada shaqaynayay. Maxaa kalifay Cali Khaliif inuu ku biiro garabka Soomaaliland oo meeshii uu marka hore dadku ugu sheekeynayay in ay deegaanadan uba aasaaseen Khaatumo, horeynta goboladan oo laga xurinayay Soomaaliland, inuu haddana isagii uu ku biiro? Maxaa kalifay runtii? Haddaan su-aashaas mar kale ku noqdo, inkastoo aan jeclaa in Faysal Cali Waraabe arrintaa inuu iga xigsado, inkastoo aan jeclaa, haddana haddaan uun bal dib ugu noqdo arrintaasi, waxay uun ila egtahay ma aan odhan karaa. Kulli dana uun baa uga dhex muuqday, mid shaqsiyadeed ha noqoto iyo siyaalo kale siday doontaba ha noqotee, dana uun isagu markaa uu arkayo ama isaga u muuqda baa uga dhex muuqday baan isleeyahay. Laakiin run ahaantii ma aysan noqon dee wax bulshada qanciya. Qofkuna hogaamiyey marka uu yahay inuu rabitaanka bulshada ku shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Runtii odagu waa ku hogaamiyaha iyagii buu ahaa, madaxweynaha iyagii buu ahaa, aqoonyahan buu ahaa, niman nuuhan weynnahay buu ahaa. Wuxuuse ku guuldaraystay inuu bulshadii idmatay iyo annagii la shaqaynaynay in uu rabitaankii bulshadanada iyo wada shaqayntan wada shaqaynaynay uu ku guuldaraystay inuu kasbado, waayo wuxuu qaaday dhabbo aan bulshada iyo dadka midna u cuntamayna. Taariikh ahaanna wiilka wiilkiisa wax maxaan ku dhahdaa dee taariikhu ay xusi doonto ayay noqon doontaa. Maanta waxaanba isleeyahay runtii isaga laftigiisaaba badbaado u baahan baan isleeyahay maanta, oo in la badbaadiyo. Bal haddii uu xun sharaftidiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa ay kasii hadhay, in laga badbaadiyo kuwa aanu turayn maalin walba maxaan ku dhahdaa sida tacadiga. Runtii waxaan odhan karaa meel uu isagu isdhigay bay dhigeen, marka isaga laftigiisa maanta nooga baahan inaanu badbaadino sidaan isleeyahay. Hadduu baday badbaadayo waa si wanaagsan. Wuxuu sheegay in Soomaaliland ay heshiis wada galeen iskaashi oo la xiriira deegaanadaas iyo horumarintooda guudba. Idinku arrimahaas sideed u aragtaa heshiisyada caynkaas? Runtii heshiisyadaasi wax saliya raadtoona le maaha. Haddii aad ka hadlayso wadahadallada Cali Khaliif iyo Soomaaliland ay mararka qaarkood ka hadli jireen, haddii ay tahay su-aashaadu,
runtii waxaas wax bulshadanada uu cuntami karaa ama uu cuntamo maaha. Wax markooda horeba dadka kan rabitaankoodii lagu khiyaamaynayo bay ahayd, marbana meel bay soo maraysay. Horaantiina waxyaalaha ugu badan oo madaxweynahanagu waqtigaas naga gadayay markuu madaxweynaha noo ahaa, waxaa u badnaa muddo badanna runtii aanu isku haynay oo aanan markaa rabin inay bannaanka usoo baxdo ilaa bilow ilaa dhammaad aanu ku kala tagnay. Waxay fikirka ah maxaan ku dhaha kaa uu hadalhayo waxyaalaha runtii aan xasuusto mararka qaarkood war waxaynu xabad ku raadinaynaan, waxaan ku keenayaa wadahadal deegaanadan ka saarayaa ciidamada Soomaaliland. Maxaan ku dhahday ismaamul madax bannaan baynu baan ka keenay. Waxaas waa waxyaabihii dariimka ahaa oo beenta ahaa oo dadka loo sheegay. Runtiina waxyaabahaas waa iska soo gebagabeen. Waana arrin haddeerto runtii dadka reer Khaatumo murugo ku ah in dib loogu noqdo oo laga hadlo. Runtiina aan ka raali gelinayo dadka reer Khaatumo khusuusin taariikhda madowga ay soo mareen iyo maxaan ku dhahday khiyaanooyinka joogtada ah ee ku dhacay ee moral jabka iyo ku keenay runtii markii dambena maxaan ku dhahday meesha ay gaadheen aan ka warqabno. Aad iyo aad baan runtii uga raali gelinayaa. Waana arrin aan ku salaysnayn xaqiiqda ah dhammaantood. Inta aynan u imaanin dhinaca xurunta gobollada maqan iyo arrimahaasi, waxaan rabaa inaan isla qodobkaas inta aynan ka bixin. Cali Khaliif, dib markuu tegay Hargeysa, dib ayuu ugu soo laabtay haddana deegaanadii, gaar ahaan magaalada Buuxoole, halkaas isagoo weli madaxweynihii sheeganaya uu muddo joogay weliba. Way adag tahay tusaale ahaan adigoo madaxweynaha Cago Lule oo Khaatumo in aad Hargeysa tagto adoo fikirka aad hadda aaminsan tahay aaminsan. Sidee bay ku horgashay inuu Cali Khaliif isagoo waxa intaa leeg bulshadii uu matalayay kula kacay inuu haddana dib u soo laabto? Runtii waa arrin su-aal mudan in la isweydiiyo. Runtii dadku waxay u arkayeen waqti xil buu hayay runtii waqtigaa waqti ka horreeyey. Markan nin sida horgallada kaleba haddeerto ay laascaanood u joogaan ama mararka qaarkood ay buuhooda u yimaadaan ama maalin dhaweydba uu wasiirka maxay nin ay ku sheegaan wasiir qolada waqooyiga Soomaali diidka ah oo kasoo jeeda deegaanada buuhoodle oo wasiirka ay ku sheegaan arrimaha hawlaha guud iyo waxa sidii uu kaasi ku yimid uun si lamid ah baan oran karaa buu ku yimid. Maxaan ku dhahay baashu uu ku yimaado aad baa umaadsan tahay mudan madaxweyne. Waxaa dhacday marar badan sidaa aada sheegtay oo horgallada dadka aada ku sifaysay oo ku abtirsada gobollada aan sool ha noqdeen ama gobolka cayn ha noqdeen oo ku jira saaxadda siyaasadeed oo gobolladaas waqooyi xukuumadda ka talisa in iyagu fikirkii aaminsan ay yimaadaan tusaale ahaan ama lascanadu waa meelay gacanta ku hayaan, tusaale ahaan buwadoo kale oo aan gacanta ku jirin Soomaaliland kan madax bannaan. Waxaad arkaysaa inta badan dad sacaaba oo u soo bannaan baxayo soo dhoweynaya. Waxay noqotay arrintaasi arrin aada u hadal hayn badan oo mar waxaa la soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii gobolka u dhashay ama kuwa kale ee dowladda Puntland ka socday oo tegayay magaalada Buuxoole. Si taa lamida haddii uu yimaado mas-uul kale oo degmadaasi ku abtirsadaana waa uu imanayaa. Sidee bay arrintaas ku hurgashaa? Miyaysan jirin wax ciidamo ah oo arrimahaasi qaabilsan oo ka hortagi karaya dadkan fikir kale aaminsan sida ay iyaguba uga hortagaan ugu yaraan in looga hortago? Bismillah, runtii waa su-aal qiimo leh su-aashaasi. Runtii magaalada Buuxoole waa magaalooyinka waaweyn ilaa hadda aanay ku guulaysanin Soomaali diidku inay gacanta ku dhigaan. Waxaase ayaan daraa runtii oo muddo dheer soo socoto soo jiitamaysay. Waxay caan ku noqotay magaalada Buuxoole runtii in dad mabaadi kala duwan leh
waxaan xasuusanahay mararka qaarkood anigoo madaxweyne ku-xigeen ah oo buuhood la jooga oo mabaadi Khaatumo aaminsan kuna shaqaynaya sidaan haddeerba aaminsanahay baa waxaa yimaada mas-uuliyiin Puntland ka socda oo aanu kala aragti markaanahay. Waxaa yimaada kuwo kale oo xagga siyaasadda aanu kala aragti markaa ku nahay ama kuwo kida soo jeeda Soomaalidiidka gobolada waqooyi. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay saddexdayaduba iyo weliba kooxayo kale oo maamulo kale ka tirsan hadday doonaan oo ama federaal ha ahaato ama dowlad deegaanka Soomaalida ee aynu dariskanahay oo magaalada qayb ka degan ha ahaato. Mararka qaarkood baa shan maamul ay isugu yimanayeen ama ay wada joogeen magaalada ee buurhooda. Wande waaban xasuustaa wakti ka socdaa ee dowlad deegaanka Soomaalidu inay yimaadeen qoladaha waqooyigana cidi ka timi xagga Puntland laga yimi anigu aanba joogay qolo kaleoo federaalka ka socotaa isin cid walba dadka buuhood la jooga mid walba markuu imanayay intayadaas mid walba waa lasoo dhaweeyo waa sacabka loo garaa. Waan garan karaa sababaha kalifaya sababaha arrimaha sababaya waxaan ku qiyaasi karaa horta qaybo ka mid ahi waa qabyaalad oo dadka Soomaalida u noqotay maxaan ku dhahdaa wax kaba horreeya diinta Islaamka ay aaminsan yihiin. Intaa imanaysay mid walba ama qaraabo ama ehel ama qoys uu ka dhashay baa ka tirsan intiiba u abaabulaysa. Dadka wax garanaya ee arrimaha khaladkooda u muuqdaana iyaga oo ka fikiraya inaan isku dhac ka iman bulshada deegaankooda degan bay dadku waxay ku ixtiraamayeen oo ay lahaayeen warbalintii isku dhac ama dhimasho ka iman lahayd ama dadka deegaankooda degana isku dhici lahaayeen bal cid waliba maxaan ku dhahdaa ha wixida loo daayo. Waxaaba jirto aan sheeko ku maqlay quraca buuhood le shirar hadda ka hor lagu galay waqti hore oo odayaashii hore noolaayeen oo aadana arab allahu naxariistay rag buu ka mid yahay ayba go'aamiyeen foofo soohoyo wax la yidhaahdo foofo soohoyo macnaheedu macnaha wuxuu noqonayaa cid walba meesha ay wax ka dooran karta ha u doorato oo ha soo hoyato ha iska timaado. Weli waxaad moodaa afkaartii noocaas ahayd in dadku ay ku shaqaynayaan runtiina waxaan dadka deegaanada gobolka cayn degan oo runtii lafdhabar u ah bulshada reer Khaatumo ama bulshada gobolada Soolsanaag iyo cayn degan lafdhabar u ah arrimo badan oo la taaban karo oo maxaan ku dhahday wax iska caabinayna ay geysteen ay sabab u ahaayeen. Inta ka maqan waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinayaa warrintu qabyaalada iyo hebelba waa hebel iyo reer hebel aan ku tixgelinno warinta aan ku jirno wax tallaabo ah oo aan qaadi karnaa ma jirto ama arrinta aad baawdu dhexaad ka tihiin mahana qaadayso. Waxaan ku boorin lahaa wararintu qadiyada noqotay yaanay noqonin qabiil iyo reer hebel kana waa kana reer hebel yeysa noqon baan ku boorin lahaa arrintu anigu og dadka gobolada degan ama magaalada buuhoodlaba ay caasimadu tahay anigu og qadiyadooda boqolkiiba boqol halka ay daaran tahay iyo waxa ay tahay anigu og. Haddana arrimaha yaryare jiidanaya in laga tanaasulo oo arrintu ay qadiyad noqoto oo cidda lasoo dhaweynayo iyo cidda imanaysaba lagu soo dhaweeyo qadiyad oo lagu taageero baan ku baraarujin lahaa ciidanmo runtii howlo laxaadle ka qabtay meesha oo weli deegaankaas inaan gacanta lagu dhiginna sabab u ahaa waa joogaan. Ciidankaas wuxuu awoodaa oo ku guulaysan karaa haddii ay bulshada ka helaan taageero in maxaan ku dhahay si buuxda dadka qadiyadoodu ay u shaqeyso in qadiyada laga horumariyo ciidankaas waa ciidan ku guulaysan karaa haddii ay bulshada ka helaan taageero. Waxaan ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa wareer buuhood leh waad ku guulaysateen taariikhdana bayl dahabaad kaga jirtaan laakiin cid walba oo lasoo dhaweynayo ha la joojiyaan oran lahaa taa ha la joojiyo oo dadka qadiyada lagu soo dhaweeyo oo qadiyada lagu taageero oo qadiyada lagu yimaado laakiin meel cid walba isaga furan inta ay tahay daarintii dhabarka ka jabanta hadday meel cid walba isaga furan yaynaan noqonin ridhaaqaa cid waliba nuugi karto inaynaan noqon oo reer buuhood la noqon. Aniga laftaygu markaan rabo deba reer buuhoodle waa isku tiriyaa waa ahay reer buuhoodle marka inaynaan noqonin ridhaaqaa cid waliba jaqi karto baan idinku boorinayaa. Aad ba umaadsan tahay weli waxaa socotaan daawadayaal barnaamijka Himilo oo magaalada Garoowe ayaanu ku kulanay madaxweyne Cago Lule oo aanu fariisigan kula yeelnay
waxaan ka wareysanaynaa arrimaha Khaatumo iyo haatan meesha ay marayso. Wuxuu sheegay sidii hore ee wareysiga intii ay dhaaftay haddan dib u xasuusiyo ahmiyadda ugu weyn ee loo aasaasay Khaatumo inay ahayd horeynta gobollada Soor, Sanaag iyo oo qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayso maamulka Soomaaliland la magacbaxay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xaggee bay xoreyntaas ku dambaysay? Xaggee bay wax marayaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waxaan isleeyahay maanta waa maalintii ay ugu dhoweyd arrimahaasi ama ay maxaa kudhaaday jaansigu ugu fiican maalmihii ugu jiriibin ku jira. Waxaana isleeyahay dhowaan haddii allaha wadalihi idmo in si dhaqso badan ay arrintaasi u fuli doonto baan filayaa. Waxaan rabaa adigoo iga raalliya wax ka baxsan su-aashaad weydiisay inaan u yar hollado. Runtii waxaan tiifiyada ka maqlaa dad isa soo abaabulay oo mararka qaarkood ama culimo sheeganaya ama mararka qaarkood fanaaniinba ah ama kuwo kale oo bulshadu ay maxaan ku dhahdaa wuxuu saameyn kule ah oo leh waa in la joojiyaa dagaalka tukarad, waa in la joojiyaa colaadda gobolka Sool ka taagan, waa in maxaan ku dad sidaa arrimaha noocaas ka hadlaya bar mararka qaarkood maqlaa. Waxaan la yaabana dadkaas qofku waxa uu ka hadlayo runtii inuu u dhabagalo oo sida wax uga jiraan uu runtii ka fikiro oo isagoo xog buuxa ka hayaa, waa haddii ay jiraan qaar aan xogba ka hayn oo xog la'aan arrintaa ka keenayso. Gobolladan 11 sannadood bay sii maraysaa waqtigii ay nimanka kan gobollada waqooyi ka soo duulay ay qabsadeen, intaana dhiig baa ka socday iyo dhimasho, intaana dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo midnimo raba baa la caburinayay. Ma aanaan arag dad TV-da ka hadlayo oo leh tacadiga ha ka daayeen nimanka gobollada waqooyi ka yimi ee Soomaali diidka ahi, gobolka Sool shacabka degan ha ka daayeen tacadiga iyo leynta ay ku hayaan dad Soomaaliyeed oo leh maanaan maqlan. Maana dadka gobollada degan baan Soomaali ahayn, ma in maxaan ku dhahay wixii xaq ay u leeyihiin laga hadlaanay mudmayn, arrintaasi ma garan karno. Waxaan ku waaninayaa dadka arrimaha ka hadla, inta aanay ka hadlin xabadda war nin baa soo duulay oo nin gurigiisii haysta, war ka soo duulay in laabiyo ay la hadlaan hadday culimo yihiin iyo hadday caami yihiin iyo hadday maxaan ku dhahay dad kale oo wuxuun bulshada qaybo ka mid ah yihiin, inay marka hore ka hadlaan waxa sababtan keenay nin baa gurigiisii ninku soo duulay oo haysta oo qori caardi ku haysta oo maalin walba dhimasho iyo maxaan ku dhahay dhaawac ka geysanaya. Cid ka hadlaysa maanaan arag oo leh tacadiga ha ka daayeen dadkaas, kuwa leh ee u baxbaxsanaya xabadda hala joojiyo war ha yidhaahdaa ninkan soo duulay, ninka soo duulay oo deegaanada tan malihida iskaga bax, lagaama rabo, lagaama soo dhoweyn, sharci kuma aadiman malihid. Intaasoo jirta bay weliba ku dhegaadagayin kuwa Soomaaliyeed ee weliba haddaba sidaa ugu sadiiqaya eeleh colaadda hala joojiya macnaheedu waxaan u aragnaa inay tahay hasii haysteen gobolada Soomaali diidka kuwa sidaa leh kuwa Soomaali kala fuquuqayaan u aragnaa, kuwa aan culimo ahayn baan u aragnaa. Culimmadu waa inay xaqa ka hadashaa, waa inay wixii xaq darra ah aanay taageerin oo difaacin. Xaq haddii ay ka hadlayaan waa in 11 sannadood bay ka hadli lahaayeen oo nimanka ka soo duulay gobollada waqooyi ay habeen iyo maalin tacaddi ku hayeen dadka degan deegaanada. Intaa su-aasha haddaynu u nimaadno, laba nin baa rigooreyaal baa u yaalay kubad kani kubaddii waa laabay hawadu mariyey markaa koosha waa cunay. Waxaan kusoo afjarayaa su-aashaad weydiiso. Nin baa kubadii waxa u yaala rigoora u taala annagu dabadiisaanu tubanna, isaga dabadiisa waa tubanna, waanu tubanna suwanaysa. Rigooraha goolka u yaala goolka iyo kubadda cid uma dhaxayso, borteeri ma joogo, horti ma joogo, nin kubadda qabtaa ma joogo, bannaankay u taallaa. Inuu kubadda laado baa inay goolkaas u dhasho ay ku xiran tahay.
waliba jaanis kale uu haystaa dhinacii uu laada uu laadaaba waa u gool dhinacii uu laadaaba waa u gool waxa conditionku uu yahay in kubaddu ay dhulka marayso ay taraaraxayso oo keliya laakiin aanay hawada marin haddii kubaddaasoo dhulka socoto uu laado dhinacii uu laadaaba waa u gool horeyntii intaasaa ka xigtaan leh aynu u bedelno ficiliya marka sii iftiimiso marka aada sii iftiimiso arrimahaas waxaa sheegtay ninka kubadda laaday inaa idinku ka dambaysaan kubadda ma idinkaa laadaya mise cid kalaa laadayso nin bay u taallaabaan kubi kubad inuu laado waa kuma ninkaas nin bay u taallaa waxaa rabnaa in dadku kaa kubadda dul mariyeyna waa is ogyahay kaa u taalla maanta inuu kubadda dhaliyana isna waa isugi waa isgaranaya halkaa u dhaafi miyo adoo mahadsan waxaan jeclaynaa si wacan u sii iftiimino sababtu ay tahay waxaynu ka hadalnaa arrin aad weyn xoreynta gobolka sool waa arrin muddo dheer soo jeetamisay haatanna ficilkeedii iyo gacan kuhayntiedii ayaa socda kubaddaas cidda laadaysana dabcan dadkii shacabkaahaa oo ina daawanayay oo gobolka sool inagagama filnaanayso kubad baa nin u taalaa khaatumo ahaan gurow waa joogtaa haatan waxaad kaga dhawaaqday inaad puntland kala midaysan tihiin xoreynta iyo soo celinta gobolkaas halkee buu maraysaa qorshahaas haddii ay ku filnaan weyday runtii waxaan isleeyahay qofka toban jirka ah wax uu garan karaan ka hadlay arrin qarsoon maa arrintan ka hadlay anigu uga mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiwali cali gaas khudbadihiisii ugu dambeeyey uu jeediyey anigoo runtii uga mahad celinaya iyo sida bareerka ah ee cad uu uga hadlay qadiyadda gobollada sool sanaag iyo cayn annana aanu runtii muujinay una caddaynay inaanu ku taageersannahay af iyo adinba kalana qayb gelayno mas-uuliyadda koowaadna aanu isaga saarnay maadaama uu hogaamiyaha maamul goboleedka ballaaran ee puntland uu yahay runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo runtii sida geesinimada leh abtahnimada leh dadnimada leh ee uu uga hadlay arrimahaas muddadii ugu dambeysay ee furitaanka golaha baarlamaanka puntland muddadii uu ka jeediyey oo runtii mid ruxday qalbiyada dadka degaanada shanta gobol ka soo jeeda runtii si fiican u ruxday ahayd waxaan leeyahay maanta kubaddu ninka ay u taallaa waa isaga ninka laga rabo inuu kubadda inuu dhaliyo na waa isaga waxa keliya oo laga sugayaana waa kubadda uu dhinacun u laado dhinacii uu laadaabana waa u gool maxaan kuraada kubadda ugu laado haddii uu laadi waayo dee kaba filimayno inuu laadi waayo laakiin waxaan leenahay waqtigeedii baa la joogaa hawshaasina mudane madaxweyne isagay madaxweynaha u taallaa iyo intanada kale hadday tahay maamulka puntland iyo hadday tahay khaatumo iyo hadday tahay shacab weynaha ka soo jeeda shanta gobol iyo degmada buuhoodle ka soo jeeda haddii ay tahayba waxaanu ku garab taagannahay oo aanu ku taageeraynaa oo aanu ka siinaynaa maxaan ku dhahday taageero iyo tilmaan intaba habkii uu kubadda u laadi lahaa sida aanu sheegnayna gool wale ma joogo maxaan ku dhahday aad iyo aad qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay mar dhow waxaan gudageli doonaa madaxweyne cago lule waxay iga xasuusina daawadayaal inuusan dhinaca siyaasadda oo keliya uusan ku hawlanayn ama uusan ka shaqayn inuusan ku shuqo lahayn ay arrimo kale usii dheer yihiin oo haddaan idiin sii taabto arrin sira baan idiin sheegayaa dhinaca suugaantana waa isku fiican yihiin suugaantaana waa u geli doonaa ee arrintaas gobolka sool inta aanan ka bixin shacabkii maalin walba way bannaanbaxayaan ku dhaqnaa gaar ahaan magaalada laascaano oo dhibaato ayay u geysanayaan kuwa gumaystaha ah oo kaashanaya dad deegaanka u dhashay dadkaas deegaanka u dhashay oo shacabkoodii waxyeelaynaya maxaa hortaagan in xal laga gaaro waa su-aal aad iyo aada u qiimo leh maanta runtii waxaa la soo gaaray
waqtigii dadka dhiiggooda lagu noolaanayay iyadoo loo adeegayo dana waxaan ku dhahdaa ummada dad gaariga ay leeyihiin iyadoo loo adeegayo runtii waqtigaas waa gebogebo waa la soo dhaafay aniga oo iyaga u feebar samaynaya aniga oo iyaga maxaan ku dhahdaa tooda khaaska ah iyo noloshooda dambe maxaan ku dhahdaa u danaynaya waxaan rabaa inaan laba saddex kelmadood ka ilaahdo dadka ka soo jeeda gobollada sooltanaag iyo cayn horena aanu marar badan u tilmaannay inay ka tanaasulaan waqtigii baa la gaaray war waa arrin idinka idin roon arrin idinka mustaqbalkiina iyo noloshiina u roon weeye war ka tanaasulaa intii aad maxaan ku dhahaa dadka kan tacadigooda ka soo shaqayn karayseen waad ka soo shaqayseen maanta ninkii arrintaa ka tanaasula waxaan filayaa siyaasadda uga hadlaa maamulada maamulka puntland iyo annagoo ku taageersanba cid kasta oo maanta ka tanaasusha bosishinka ay kaga jiraan ee ay bulshadooda ku lugoynayaan waa la soo dhoweynayaa laakiin wixii maanta ka dambeeya waxay la kulmi doonaa oo aan qarsoonayn waa maqlay kuwa maamulkii khaatumo ka tirsanaan jiray ee u galay somalilan oo maanta haddana dadkii isaga dhagaya khaatumo aanu nahay leh war khaatumo ma tiira khaatumadii ku soo noqo haddaad rabto inaad khaatumo noqoto ku soo noqo soo ablaygare ka tanaasul waxay aad salayso u dhaqaaqay aad raacday kuwa kale ee hore ugu shaqaynayay ee ilaa maanta ugu shaqaynaya na waxaan leenaa arrimahan ka tanaasula haddaad ka tanaasuli weydaan haddee taariikhdaydu xusi doonta haddaad ka tanaasushaanna taariikhdaydu shacabka maxay leenaa shacabka reer khaatumo waxaan leenahay shacabka gobollada sool sanaag iyo cayn waxaan leenahay waxaan ugu hambalyeynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa ugu hambalyeynaynaa sida dhiirranaanta ah ee ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin muujinta mabaadi'dooda muujinta mabaadi'dooda mabaadi'da idinkaa leh inaad ismuujisaan oo aad mabaadi'diinna muujisaanna idinkay sharaftiinna tahay iyo karaamadiinna annana waa idinku hambalyeynaynaa ku taagnaada mabaadi'diinna sidaad u caddayn lahaydeen soomaalinimadiinna sidaad u caddayn lahaydeen diidmada gooni isu taagga gobollada waqooyi sidaad maxaan ku dhahdaa u caddayn lahaydeen sidii aad isu garab taagi lahaydeen ciidamada maamulka puntland maamul goboleedka ballaadhan ee puntland sidii aad isu garab taagi lahaydeen iyo kuwa kaalinaya reerka iyo halka ka qayb qaadanaya iyo kuwa gudaha ku jira ee reer khaatumo iyaga dagaal hawsha ka qayb qaadanaya waan iyaga lafaaa gaar intaba waxaan leeyahay isgarab taaga arrimaha dib soo celinta gobollada sool sanaag iyo cayn ee maamulka puntland uu horjoogaha ka yahay isgarab taaga aanu leenahay isgarab taaga si joogtana hawsha maxaan ku dhahdaa uga qayb qaad aad iyo aad umahadsan tahay hadayaba waxaan ka dhawaajiyay inaad dhinaca suugaanta aad isku fiican tihiin su-aashii ugu dambeysay ayaan ka dhiganaynahay barnaamijka kaalmahaaga sugaan yaraantaadii baa igu maqaalaha inaad u tirin jirtay sugaan qaybtood la qaaday qaarkood gabya ahaayeen oo aad ka jeedin jirtay oo raadio muqdisho iyo meelo lamida baa ka jirin jiray bal dhinaca sugaanta haddaynu jalleecno marka maxay dadka ugu soo gabagabeen runtii waa jirtay waqtiyo aanba yaraa oo waxaan filayaa dugsiga sare baan dhiganayay mararkii aan isku dayay waxyaaba sugaantaa ka mid ah runtii gabayaa jiray inkasta oo ay ahaayeen kuwa wadanayaho aan waqtiyada aanba filayay raadio muqdisho mid ka mid inuu ka baxay muddo dhexe sugaanta runtii maanan dhex gelin wixii muddadaa ka dambeysay muddo dheer baanan arrimahaas waayo maanan jeclayn inay taariikhdeeda ku lug yeelato waxyaaba sugaanaya waxaas runtii marar dhoweyd uun jabtaro nolosheeda ku soo kordhay oo nolosheeda ka mid ah baa sababay inaan dib ugu noqdo sugaantii runtii waa jiraan waxyaalo aan idhi waa jiraan oon abuuray waana jabtar uu nolosheeda ka mid ah runtii waxyaalahaan isku dayay kuwaasina waxaan leeyahay maanta dadka ku dhaqan
dhanka gobol iyo degmada boobole waxaa lagu ballamay waxaan iyo soo celinta deegaanada ahayn inaan laga hadlin marka waa chapter dambe oo aan arrimahaas halka uga jeeda inaad wax ka samaysay qadar ka hadlimay laakiin arrimahaas wax badan oo chapter nolosheeda ka mid ah inaan wax ka tiriyay waa arrin jirta wixii uun muddo dhow loo gaadhanay oo soo bandhigi doonaa dadkuwa jeclaan lahaayeen inaad daawanayay anaguba inaad bal laba iyo saddex ka mid a duduucideysa haddii aad dhac yaran runtii waa arrimo xasaasiya aadyaa waqtigana aan ku habboon inaan wax ku sheego waad mahadsan tahay waxaan jeclaan lahayn inkastoo aan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashuba inaad gac nooga siiso balaasi haddii aad ka cudur daaratay inaad dib u dhigto toddobaadkii xornimada iyo midnimada ummadda soomaaliyeed ayaa lagu gudub jiraa kowda luuliyo ayaanu soo dhaafnay lix ilaa tankii juun baa kasii horreysay toddoba ilaa tankii juunna waa kasii horreysay bal arrintaas maxaad odhan lahayd waqtigan joogo soomaaliyana marxaladaha ay ku jirta wadowda aada iyo aad baad u mahadsan tahay marka ugu horreysa waxaan ummadda soomaaliyeed meel kasto aad dunida ka joogto intaad soomaaliya ku hadasha iyo dhammaanba soomaali weyn waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa munaasabadda kowda luuliyo inay ku ciidaan farxad walaalnimo ehelnimo qarannimo soomaaliyeed iyo midnimo soomaaliyeed ilaahay quluubtiina hageliyaan leeyahay salaam ku saabsan munaasabaddaas baan hawada u marinayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed xasuusiyo weynaanta maalinta midnimada soomaaliya in la weyneeyo oo la xuso oo laga fekero laysna weydiiyo anigoo u gol leh dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo aan ku dhaliil u jeedinayo ah la dagaalanka argagixisada iyo maxaan ku dhahdaa kooxaha diinta ah ee soomaaliya koonfurta soomaaliya iyo bariga ama deegaanada puntland-ba ka jira runtii waad moodaa inay iskuday ka sameeyaan laakiin dowladda federaalka soomaaliya anigoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda maalinta kowda luuliyo oo maalintii isutagga iyo midnimada soomaaliya ah haddee waxaan rabaa inaan dowladda federaalka xusuusiyo maxaan ku dhahdaa inaanay argagixisadu keliya ahayn kuwa diinta keliya inaanay ahayn waxaan ku tilmaamayaa inay argagixisada ugu weyni tahay kuwa kasoo duulay gobollada waqooyi ee caburinta iyo dilka iyo boobka iyo kufsigaba ku haya deegaanada soolsanaag iyo cayn ku dhawaaqay ee sheegtay inay soomaali kala goynayaan u malayn mayo in ay argagixiso ka weyn inay jirto waxaan farayaa waxaan ma habboono inaan farayaa idhaahdo laakiin waxaan xasuusinayaa dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreeya in aanay jirin argagixiso ka weyn nin leh dalkan kala goynaya dalkan kala goynayaa nin leh argagixiso ka weyn ma jiro nin habeen iyo maalin ku dilaya shacabkii soomaaliyeed shacabka gobollada soolsanaag iyo cayn midnimada soomaaliyeed war soomaali kala go'i mayno caruur leh oo calankii soomaaliya sida in shafka xabad lagala dhaco anigu u malayn maayo mas-uuliyad ka weynoo ay u xilsaaran yihiin taa inay jirto u malayn maayo ilaa maantana wax ay ka qabteen arrintaa iyadaa xitaa hadalla ku dhaho ma hayno arrintaa dowladda federaalka waa ku dhaliilaynaa iyadoo ay kowdii luuliya tahay maalintii qarannimada iyo midnimada soomaaliyeed ay tahay waanu ku dhaliilaynaa waxaanuna ka codsanaynaa inay arrimaha wax ka qabadkooda dowladda federaalka ahi ay u soo jeensato kuwa baarlamaanka ah ee soomaaliyeed ee mararka qaarkood aanu maqlaba dhexdooda iyadoo looga kaambayn garaynayo goonistaha gobollada waqooyi oo xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi ay baarlamaanka dhexdiisa kaga habaaqaan yaan la faragelin somalilan wax la yidhaahdo runtii waxaan leeyahay kuwaasi waxay gefeen oo waayeen kitaabkii qur-aanka ahaa ee ay ku dhaarteen ee midnimada iyo qarannimada soomaaliyeed ay ugu dhaarteen bay waxay uga kaambayn garaynayaan burburintoodii wixii ay ku dhaarteen bay beenaynayaan haddana arrimaha in laga feejignaadana golaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya runtii waa usoo jeedinaynaa oo dhaliisha la wadaaga fulinta la wadaaga federaalka soomaaliya labada golaba iyo madaxweynahaba waxaan usoo jeedinaynaa in arrimahaas loo dhug lahaado waxna laga qabto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweyne cabdicaga lule oo barnaamijka himilo ee puntland t v marti noogu ahaa toddobaadkan intaasi ayaan jeclahay daawadayaal waqtigu cidhiidho noogu ahaa awgii inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii
anoo maxamed cabdicasiis ayaa barnaamijka idina soo siinayay tan iyo intan barnaamij ka lamid ah aan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan waa bahda himilo ee PUNTLAND TV ku dhaafay sidaas nabadgelyo adiga aad umaadsantahay mid walba.